Soomaalida halkan ku nool Nairobi waa markii koobaad oo horta ay waxna dhex maraan Ilaahayna wuxuu ka dhigay bilow barakeysan waxaan kaga mahadcelinayaa sida noo soo sharafteen u soo xaadirteen halkan xisaabtaasna meel bay kugu qoran tahay reer Nairobi waata dambana waata dambe oo imaan doontana reer Nairobi bay kusoo geli doonaan marka aad iyo aad mahadsantihiin si gaar ah waxaan rabaa inaan ugu mahadceliyo mu'asada oo jaamac cumar ciise oo soo nooleeyay runtii magaca aabe weyn oo la yaqaano allaha u naxariisto oo jaamac oo ahaa taariikhyaha soomaaliyeed qoraal badan ka tegay in badan maaragtay halganadii dalkan soo maray ee xorriyadda Ukraine ay ka hadlay dad muhiim ah shaqsiyaad muhiim ah ka hadlay deegaanna ka hadlay in la soo nooleeyay magacaas runtii Soomaaliya waxa ay qiimo u leedahay marka wadi kaga mahadcelinayaa tiimka aragtidaas keenay dad kale oo qiimo leh ayaa jiro magacoodu waa inuusan inaga dhiman waa inaan magacyada soo nooleyno sababtoo ah waa taariikh inagu aan leenahay haddii aan la yiraahdo ogaada taariikhduna meesha madow iyo meesha cad intaba in la sheego waxay waxbaraysaa jiilasha soo socda iyo kuwa joogo ayay waxbaraysaa waxay ilaalinaysaa ummaddan taariikhdeeda marka taariikhda ha la qoro weliba oo jaamac anigu waan dhegeystay isagoo hadlaya ma la kulmin laakiin waan dhegeystay qoraaladiisana waan akhriyay waa ninka xaaladdii ku dhex geynaya ma ahan keliya qof iska hadlaya xaaladdii ayuu ku dhex geynayaa markuu ka hadlayo daraawiistu iyo maysku markay soo yimaadeen qaabku uga hadlayo goobta uu geynaya waxa meesha ka dhacaya marka aad iyo aad umaasantiin tiimka oo jaamac munaasabadan iyo sidaan loo gacansiiseenna waana kaga mahadcelinayaa intaas waxaa dheer buugga waa laga hadlay ma rabo inaan sii dhex galo haddaan doono inaan wax ka sheego waxaa laga yaabaa inaan idinku riixo laakiin waxaa fiican adigu qiyaalkiina inaad go'aansataan inaad akhristaan haddii aad la yiraahdo waxaan kaloo ku dari lahaa buuggan waa aragtay dalkii maanta meel waliba dadkii biyaa qaaday maalinna abaar iyo oonan ku dhimanaynaa maalinna waxaa ina dilaya biyo waxaas marka la isku soo aruuriyo waa tala xumo talaxumada ayaa la arkaa marna inuu dabku taabto marna inuu baraf ku taabto marka waxaan rabnaa in arrintaas si gaara dalkii dhibaatadaasa ka jirta cid gaaro haddaan ku eedayn karno ma jirto waa talaxumo innagoo dhan aan qayb ka nahay inay talaxumo tahana waxaad ku ogaanaysaa geeska afrika roobabka waa ka da-een wadamada geeska afrika intooda badan way ka da-een dhibaatadaasu ma dhicin daldal oo biyo qaadeen oo caasimadiisii biyo qaadeen oo airborkiisii iyo dekadihiisii biyo qaadeen oo duurkii iyo deegaankii cidada ahay oo xoolihii biyo qaadeen waxaasi marka waa talaxumo waxaan rajaynaynaa in talaxumadaas iyadoon qof gaar lagu eedaynayn inaan u tabaabushaysanno sida aan ugu yaraan jiilasha soo socoto aan biyaha ka badbaadino haddii aad yiraahdo buugga marka qarashka yar ee ku qoran waxaan ugu talagalnay waxaan maanta awoodo waa intaas markaan dalka joogay waan abaabuli jirnay oo shaqaalaha inala shaqeeyay iyo dadka madaxda ah ayaan ka abuurin jirnay dhaqaalaha markii dhibaatooyin ay dhacaan laakiin hadda maadaama ka maqanayo wax maanta aan awoodo waxay tahay buuggaas wixii laga helo inaan ku deeqo haddii aad la yiraahdo waxaan kula dardaarmayaa marka buugga inaad akhrisataan inaad iibsataan halka buug ood iibsatay waxaa laga yaabaa in hooyo soomaaliyeed ay muddo maalmo ah ay wafilnaato utiliyoonkoodii ama wixii caruurta ay siin lahayd marka ha la iibsado haddii aad la yiraahdo wax dana kama lihiin wax dana ka raadi mayno kana faa'iidaysta waxa meesha ku qoran waxaa soo haray magaca ambad waa la qiyaasi karaa hadda ma rabo inaan sii dhex galo sababta ugu qalifta waxay tahay buugga inaan qoro waxay ahayd aniga waxaan ahaa dalkan joogay runtii weligii dibadda kuma noolaan maalmahan uun baan u badnaayo muddo bilo ah
baan dalka banaankiis ku maqanahay ee wixii dalkaas ka dhacay qayb iyo shar aha marqaati ayaan ka aha waxna waa u taagnaa waxna waan maqlay oo waan iga sheekay waxna waan ka akhriyay ee waxaan arkay dhacdooyin iyo xaalado dalka ka jira oo si dhab ah looga hadlin oo ku xanuujinaya markaas si fiirisid xaaladahaas markaa waxaan la xiriiray dadka ay ku dhaceen iyo dhacdooyinkaas dadkii inay hadlaan ma rabaan in lagu qoro oo la soo xigto magacyadii la qaatana ma doonayaan xaaladiina way taagan tahay maanta waxay ku dhacaysaa sahro berinta waxay ku dhacaysaa cabdi berintaba waxay ku dhacaysaa xakiimo ayay ku dhacaysaa marka waxaasi dadkii haddaysan doonayn inay hadlaan dadkii haddaysan doonayn in la soo xigto waxa inoo furan waxay tahay magacyadooda inaan ka dhaafno oo aan markaa qaadano magacyo kaleeto oo halkaasna aan ka sameyno sheeko ka hadlaysa ama xambaarsan dhacdooyin dhab ah oo xaalado jiro ka hadlaya waxa buuggaas marka ku qoran waa dhacdooyin dhab ah oo aan qaarkood taagnaa inna aan taariikhdooda iyo meeshay ku dambeeyeen ama la iga sheekeeyey ama aan ka dhagaystaba qofkii maxaa la yidhaha arrintaa ku dhacday xaaladahaas marka waan u ciib qabay xaaladahaas unbaan isku soo xiray iyagii unbaan idiin soo qoray markaad akhrisatid xaalad walba adaa marqaati ka noqonaysa idinkaa marqaati ka noqonayaan markaad akhrisataan welina way socdaan xaaladahaas marka waxaa ka mid ah colaadda saamaynta ay ku leedahay qoyska dadka soomaaliyeed guud ahaan gaar ahaan haweenka ay ku leedahay ayaa ka mid ah xaaladaasi qiyaas adigoo aroosa gabadhii oo aroosa oo maalmo joogta marka loo soo wariyo in la dilay seyngeedii waa qiyaas kartaa xanuunka ay yeelan karto isla gabadhaas marka lagu qasbo nin aysan rabin oo la leeyahay xoolihii laga bixiyey baa weli xisaabteedii la jaranaaye waa in uu dumaalaa oo iyadoo aysan dooran oo laga yaabo ninkaas inuu yahay nin xaasas kaloo badan qaba waa dhaqan soomaaliyeed laakiin in qasabka laga saaro uunbaa maaragtay muhiimaddu ay tahay waa xaalad kale xaaladaha kale oo ugu taabanaya waxaa ka mid ah waxyaabaha la xiriira damaca ragga ee dheeriga ah saa'idka ah sida gabadhu markay barbara joogtay reerkii qoyskii ay miciinka biday ay la joogtay ay la nooleed markii odaygii abti ahaa ee habaryarteed ay ka geeriyootay uu markii ugu dambeeyey iyadii damcay iyaduna waxay isku aragtay aabbe oo kaleeto ayay u arkaysa marka qiyaas aabbe qofaad aabbe weysatay markuu kuu soo bandhigto inuu guursado weliba xoog kugu dayo ku xiro ku dhibaateeyo waa dhacdooyin dhaca gardarooyin badan u dhacay ka mid tah laakiin waxay ogaanaysaan dadka soomaaliyeed dhacdo kastoo dhacdaba qofba dhinacu ka istaagaa dad badanaa dhinac fiican ka istaagay dadna waxaa ka mid a dhacdooyinka marka gabadhu duruufta intaas leegay la cararto oo ay tagto deegaan aan laga aqoonin oo cunugna ay wadato muddo kadib sida la yaqaana xan ayaa ku bilaabanaysa su-aasha hore xantu waxay ku bilaabanaysaa cunugaa horta yaa dhalay sida loo sii wadana gabadhii wacalkaa la leeyahay marka waa xaaladda gabadhaa qabsatay oo meelaha qaar deegaanada qaar ka qabsanaysa waa xaalad jirta gabdho soomaaliyeed oo nimankii ka geeriyoodeen oo ilmahoodii wato oo nafta la cararay iyo qaar kuwo aan maaragtay qayr qabin intay guursadeen oo ilmihii ku dayaceen oo ay ka soo daba hadli waayaan oo kadibna iyadii dhibkii lagu dayacii ku dhacay waxaa u sii dheer xanta iyo hadalxumada deegaanka u yaala u taal ayaa u sii dheer waa xanuun kale marka iyaduna waxaa ka mid a dhacdooyinka ay taataabanayso xiriirka waalidka iyo caruurta ayaa ka mid a gaar ahaan marka iskuulku kaa xoog badan yahay iskuulku markuu kaa xoog badan yahay ama asaagu uu kaa xoog badan yahay ayay meelaha qaarna taabanaysaa waxaad arkaysaa wiilku dhibka hooya ay ka martay iyo isagu sida uu dhaqmaayo markuu weynaaday ayaad ka aqrisan kartaa halkaas
runtii tala xumo waa markii ugu dambeysay oo isagoon ciidana la tashan uu safar galo halkaana hadduu u sheegi lahay hooyadiis way ogeed aabbihiis in loo haysto aano 20 sano ka hore way u sheegi lahayd hategina leelay wuu ka dhuntay wuxuu dhay istaagay meel aabbihiisna ku geeriyooday isaga ruuxiisana loo haysto dad uu hore u dilay loo haysto xisaabtiyaa laga jartay marka adiguna waxaa ii leedihiin maxaa loo nooleyn maxaa u nooleyn weysa atoorihii maxaa nooleynaa dalkii odhana saas soomaaliya horta mid aan idiin sheegaay adduunka kale markaan ka hadlayno soomaaliya na aan u eegno soomaaliya horta atoora ma noolaado sideedaba raggii la yaqaan aaw sayidkii aaw allah u naxariisto raggii ka dambeeya aaw jenaal maxamed siyaad aaw jenaal caydiid aaw atooro kasta anagu baso afjarna soomaaliya xagee ka nooleynaa marka annagoo afjaray marka hooyana waa afjaray maxaa la yidhaahdaa wiilkiina waa soo afjaray waxaa ku sigtay wiilka yaro uu ka tegey oo yaro uu ka tegey baanba ku sigta inaa afjaro laakiin waa ogaan doontiin sheekada buugga kale wiilkaasoo ku soconaya xaalad kaloo waxaa la xariirtisa wiilkaas oo aada u culus marka wiilka noo haray baa atooro ka noqon doona sheekadu inuu ku soo dhammaan doontaa asaga xitaa laakiin waa ku sigtay inaan soo afjaro sababtoo ah dalkan waa aragteen oo soomaaliya qofka wax qabta qofka taariikh la sameeya qofka la yaqaano waa soo afjarnaa u qof walba fiiri qof walba oo dalkaas wax u galay yacni marka ugu dambeysa gacan soomaaliyeed unbuu sababsanayaa waxaa badan inta halyey annagu aan isdhaafinay ayaa ka badan inta cadow kale uuna dhaafiyey taasna waa inaad ogaataan marka xaaladahaas marka qurbaha la tago ilmaha dhibaatada ku dhacayso tahriibka dhoofka tahriibka kama hadli buuqu laakiin dhoofka marka lagu dhoofinayo magacyada la bedelayo adduunyadaas waxaasoo dhan waa xaaladaha buugga aad ka arki doontaan hooyo iyo naxariisteedaa ka mid ah xaaladaas marka waa qiyaasi kartaan cunugaa yar dhibka ay ka marayso markaad akhristaan ayaad ka qiyaasa qaadan kartaan hooyo aniga shaqsiyan aabbahay ma arag hooyaday soo korsatay yaraan ayaan ahaa marka hooyo qiimaha ay leedahay anaan i weydiinaya heese badanaan ka jiriyey gabayo badanaan ka sameeyey meelo badanaan ugu hadlay allah u naxariisto hooyaday way geeriyootay laakiin hooyo qiimaha ay leedahay waxaa ku garan kartaa hadda ka hor haddaad xasuusataan xaramka waxaa ka dhacay dhismaa ka socday marka garoonyadii wax lagu dhisaayey wiishashkii ayaa soo go-ay waa xasuustaan soo maca laba wiil gabar gacanta hooyo ku haysatay oo haddaad sawirka aad ka aragteen video inaad ku aragteen aa suurtagala waxay aragtay birtiyo soo go-day iyo waxay aragtay alaab ku soo aadan iyo qaar soo dhacay bay aragtay nafteeda way badbaadin kartay way boodi kartay may boodin raggii in ceedo taagnaa nin walba naftiisu la carab ayada xaggee aaday labadii culiga ku reegtay marka mid way ka gaari weysay midii ku reegtay marka horta meeshaas marka dib u fiiriya hooyo halkaas videogaas clipkaas yar fiiriya naxariista hooyo halkaas ka arkaysaa marka mar walba oo dhibaata ay dhacdo odowga waxaa laga yaabaa odayaashii inta badan soomaalida xilliga colaada waa maataan soo maa maadashay sameeyaan waa lagumanaa inaan naftooday la fakanayaan maadashada waa nin naftiisa la fakanayo xoogo magaca loo hagaajiyey waay laakiin hooyo kaa maadan mayso kaa carari mayso kuma nacayso haddaad carfaysid iyo haddaad uraysid waa isugu mid haddaad u gacan qaadido ku qaylisid iyo haddaad u naxariisato waa isugu mid mar walba waxaa waaye waxata marka waxaan dhahaa waxaad buugga ka dhex akhrisanaysaan naxariista hooyo iyo sida mar walba innagu haddaan nahay awlaaddii aanan mar walba ku tixgelinayn duruufaha noocaas hayaanka nolosha iyo waxyaabahaasoo dhan waa waxyaabaha maaragtay ay taataabanayso sheekadu dardaaranka aan xikmadaysnayn
ركوا إن إسكندر دارمان ما در دارن كوا إن كيف كرتاه محو سامي على كرا قبل داسو حسامي كوا شيء در دارن كسي يدا أسوق الدجال وصعود ولي بقول لكم شيء جاينا صور إن تعلق يابا إن سوق جيبيودو أما أنا صور نحن على جيابا وحنو باهنا هيوبله بس في وقت جي ووحوك شيء إن أردت أن يوصل لابد وحوك دري مسير كذا إنه وحكي وآمين مركا دردارك عن حكمة سنين يملها قار شيخو كتاب النساء سكست لها تبع شيخو يمكن نوع عنا مركا أي ضدك أي كهلا يعني وحال هذا أخرس كشيخو يمك عرس كا وعقب في عيني هرت شيخو يكاسي بايس كابويا أنا قاعد أنا رمينا وحس كبره بايس ليه ومن ليه وين أنا هنا حوا فرصنا كلي وحي لكن وحي مركا عرس هين ودعدوه يمك كجليسي قفنا أوسن كوسون نقولين أو هذا نسيناه أما قف هبل أما قف كاس أدمش وكوشك تي أما ورب كوسو عليها هذا نسيناهين سي واحد قريزة أن حد يقدر نبت عياد مركز قريزة مركز شيكوين كاس في كوفي عينين وحيك بحكي نسا شيكو الدنيا كلا بحكي نسا مركز واحد اللي هذا بس كحد وهرويين جراد ك ومارتين كربيان جبوب والله تقال لمن ومسكح هذا الدنيا جبوده ويرل تقال مركو حرة شيء كوي كأخرية وجدد اللي قليه هنا فهمه قارب بدن هذا الدين تي لقاه الله قارب بدن سوى عيو بحقو قاتين شيء كل من سياسته شيء كذا سياسة معهن سياسة دون مهمة دون بهيمة لأن هي واحد مهمة تدك إلى الصومالية ظروفها هستو وحنا كقبل كرمنا كقبلته وحنا قبل كرينا هنا وحكي شيء بامين marka dadka aad ka ugu walwalsana waxaan isleeyahay inay akhriyaan sheekada subaahayeen laga faa'iideysto sheekooyinka noocaan ah naxariista laga bartaa hada qof ay soo wacayo lahaa waa inuu isiisay aniga kaan u isiinin laakiin xaalad oo dhab ah oo jirta ku sheegay marka naxariista noo ku bisaa fahamka aad ku rinaysaa marka waa inuu la dardaarmaya waana idin badin doonaa wiilka yarna isagana sheekadiisu xil kale soo bixi doonta marka atoorii ma dhimana waa dhashay ragii atoorii waa diwaan sheela dadkan leenaayo culayskooda naga reebay moogiye ee waa inoo nool yahay atoorii wiilka yar hadii aan la yiraahdo isaga sheekada qaybta dambe ku socon doonta waqti badan maro inaad ka qaado waxaan idin ka hilmaamay waxay nala jooga ee Doomiye Cabdiraadir Diini Doomiyaha و een dardaaran oo nooga tagay regal gudubna waxaan jeenayaa inay dardaaranka salaataan dadka kala abyaanta xilbanaan marwo adeena wakaga ma dhinayna waqti gaala wixii yaraa oo gaarana meel soo qaad male waxaan rabnaa waxaas iyadana in sidii dalkeenna aan u hagaagsan lahayn oo inaan xoog saarno baan u kula dardaarmayaa aad inaan isugu mashquulin oo aan dadku aad isugu mashquulin intii la isku dul qaadan karay la isugu dul qaato wixii dulmi iyo qofku xaq u leeyahay inuu iska difaaco sideedaba anay hal dhinaca laga yaqaanaa sideedaba dulmi markay joogto kitaabkayga ma soo baxaa marka dulmiga hal iska difaaco laakiin dalkeenna aan ilaashano dowladnimadeena aan ilaashano ama joog halkan ama meel kale joog ama Soomaaliya joog Soomaaliya tahay waxa uu seeso oo uu soo hareeso waxay tahay halkii iyadaahay marka waqti dawladdu waa guuleysanaysa dadkeenu waa guuleysan doonaa waqtiga ugu dheeraaday dalkii waxa ka socdana oo ay ugu horeeyaan musiibooyinka dadkuna waxaan rabnaa reer Nairobi waa tifnaysan inaad abaabul samaysan oo dadkii waxa ka daran abaartu iyo biyo marka la isbarbardhigo abaartu weelasha ka qaadan mayso ugu yaraan weelasha ku haraayo laakiin biyuhu weelasha xitaa waa ka qaadan weel xitaa wax ku cabti ama ku karsi heli mays marka waxa aad ma dadkeeni xilki wax aastay iyo ki weel u yaalay iyo ki guri oo galalaha wixii oo dhan biya qaaday
dadkii banaan taagan dharkii labisnaa ku wixii aan biya qaaday marka waxa rabnaa abaarta biyaha ba ka daran waxa soo dhana waa talo xumadeena aad iyo aad u maasantiin waqti intaas ka badan kama qaadi karo macallin hore waa war badan laalahaad marka aadan warkii ku badiin aad iyo aad u maasantiin mar kale hawman waa maasantahay reer jaamac waa maasantiin xildhibaanada soo sharfay iyo adiga waa maasantiin buugga waa raqiis waxaa rabnaa intaad ka gaartaan horum sii qaada oo reer nuruud waxaa rabnaa meesha inaysan aan culays lagu celin haddii aad la yidhaahdo dadka soomaaliyeedna intaasaan aada wax u gasha aad iyo aad u maasantiin assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh.